تليها هي دستر دون كا ينبسوغيدا قران كالسومار يا مهد محمد سلاد يا مقالدا مباسا ادالكا سيكينيا وقاقيب قليا شركة هي دستر دون كا اي بريق افريكا شركة نايا لوغال يا اسكاشيغا دينا عمان كا يسيدو كليس دافسيغا معلومات كمهيم كوا حسيلو نيدا دلالكا جيسكا افريكا مدح دستر دون كا دلالكا قوبالكا يا قرشينيا إلا قارو بريق افريكا ونبضا كان عاقان وحكستا ووح ولمكرا حسيلو نيدا ومضاها كونول مدحدا كيقيب قليسا شركا ايا ككلا سعودا دلالكا الصوماليا كينيا تنزانيا يوغاندا إتوبيا بروندي رواندا إريتريا موسامبيك يسيدو كلا دلالكا تلي مهد او شركة قطبت كجدين دونا ايا ديرادا كسارا ايا دقالكا دولد دا يكولي جرتو شباب يقولي يوغو دنبيي لغا غاري كوحدا يدو امركاسي لغا ساري ديگانو اي ديگموين دعاه معمولة دا قل مدوك يسيدو كالهير شبال هيا دا سردون كا ينبسوغي دا قران كالنيسا ايا حرير اسكاشي او هير سرا وحا وكلا دحيا هيا دا ها دلالكا قبالكا وحا حسيد مدن ان هورا يوغو قوليستين والقلة سردونا وايسكا كاشدين سردونا دا قار كميدا دلالكا شركا كسو قيب قليا يسيدو كالي سردونكا سوماليا حلقان وحا قوبالكا كتاقن حيسات حساسيا و سوماليا كالادا حيسا إتوبيا تاسو سالكا كو حيسا الدمع قرعان إتوبيا يكو دونيسو بادا سوماليا دولادا سوماليا ايا اولا لحوغن وقجرتا سيدي دونيدا وقود لايعيل لحيد إتوبيا الدمع قرعان اي بادا سوماليا يكو دونيسو waxaan hore u cadaatay in Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda uga adkaatay Ethiopia Cabdi Cali Aadan Duuliye Goobjoog Muqdisho shirkadda abuurka ee siisad dadka badi wax beerto beeraha tabcanayo aan idin ballaarshe waxaan idin ku baaqa abuur baahsano waan talab bixin ya dheeraad dawal loo bogaayo buufinaysa xaya qalab buuxa oruna barbarkaadka eegtana ku aqabaysha wiliga waa shirkad kulansatay qubro aqoon iyo waayarnimo u leh horumarinta iyo tayeynta abuurada dalka uu leeyahay sida masagada oo dhowr nooc ah galeyda digirta looska gabbaldayaha sisinta iyo waanbaha kafsom waa nooc ka mid ah abuurada masagada shirkadda siisad ay soo saarto waxaan u noqday nooca masagada ugu fiican xagga waadkaysiga cimilada iyo cudurada ku dhici kara masagada wuxuu ka sareeyaa wax dhalka 300% marka la barbardhigo abuurada kale ee suuqada yaalla shirkadda abuurka ee siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadida wax soo saarka beeraha ka ilaalinta iyo maaraynta cudurada aafiyay dalagyada kala duwan ee beeraha dalagyada ku habboon cimilada xilliga jira iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha iyadoo ay la kaashanaysay sheybaarkeeda gaarka ah shirkadda waxay wada shaqayn dawlad leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka waxay kaloo bixisaa wacyigelin talooyin ku aadan shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhul beerashada ku habboon ee soomaaliya xarumaheeda ugu waaweyn waa baydhabo kismaayo jowhar iyo muqdisho xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada maxamuud xarbi degmada boondheere magaalada muqdisho soomaaliya xarunta warshadana waa wadada buula jamaaco magaalada baydhabo gobolka bay dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran